ugu horeeyay dadka soomaalida bal sheekada adigu maxaad ka aaminsan tahay sidayse ku dhacda badanaa anigaa ku sheekeeya dad dadka cunay soomaalida ugu horreysay taasuna waa taariikhaan helay gobolka sanaag bay ka kacaan dad qallo badan waxaa ka mid ahaa dhaylaliilaaf had iyo jeer kuwan khaaqda marka la daawado caruurta ayay daawadaan madax bilaa indhaaho si ahoo meelaha ma jir ma ku aragtaa madax garof baa loola jiray mid madax garof dhaylaliilaaf halowle heesaaye dhagaaga fadhi garhaye niman caynkaas baaciye cadoowe niman caynka waxaasoo dhama dad qaltooyin baa yahay dad qallay ahaan waxaasoo dhama gaadhijiida wowgii oo jibriil gorey la odhan jiray way seleen dad qalkayo dhaylaliilaaf gaadhijiidna waa kii shalay dhintaydi jibriil gurey bay seleen dhaylaliilaaf oo dad qala oo belaaye ah markaa dhaylaliilaaf kaasuu ahaa waxaan la yado imika ay leeyihiin waa sidaariyo dad khaaqdayna tusayaan oo wax inaga nayla ka xaday dhaylaliilaaf waa la qabtay god baa lagu riday buurahaas godeed baa jiray sheel ah waa lagu ridi jiray dhagaxan baa afka laga saari jiray halkaasa waxay sitaa ku baktiyi jireen god baa lagu riday 10 sannood baa laga nastay maalintii dambuu isagoo yaroo bisadda leeg oo madhay yuu islaan xiis ku socota ku soo baxay iska raaca god buu ku jiro mee alla mee ka soo baxay meel wax ka cuni jira la garan maayo dabeeto halkaasuu ka raacay oo markay xiisin yar u jireen yuu islaantii ka bayday islaanti waa isladii waa bahar yaroo dee soo guryo waxaasay moodaysaa abadii meel buu mariya kasii qaato xiis buu togo wuxuu ihi ninaan iminka magaciisa ahayn waan soo heli doonaa yuu hebel ma joogaa waasan leeyay habeen dambuu imanaya doonidii hebel buu la socdaa wuu sugay markii uu yimaa loo sheego anigoo nin baa ku sugayo waa baloo masaajid halkan u sii seexdayo uu kaxeeyayo waxaa nacaynkaas dabadunbuu la yarbaxo qoortuu kala jabiyo waa cuna waana raggii hogga ku riday ayuu ka mid yahay ninkaas uu weligii uu ka aarsaday maalintii dambuu meelu baxa meel tegayo miyigaasaho wuxuu bal wax dhulkaas soo socda iyo aad ka yegati dabadna isagoo geedkii fuusan baa jibriil gurayo sahana ayaa dabeedna arkay waxaa geedka saaran jibriilo waa ku soo dhici waaya wuu daadego jibriil buu eriyadi waa marku rag oo dhanna wuxuu kala yaqiinay reer walba iyo nin walba ninka dheereeyo ninka xoogga weyn way kala wada yaqaanay dadqalaas dee sow meesha ma umay dhaan waa deegaankaasay ka dhasheen yaa xaggaasay ka dhasheen dabeedna nin wal oo dheereeya iyo nin wal oo xoogaba wuxuu u yaqaanaa si cajaayiba u yaqaanaa way kala wada yaqaaneen okay markuu dee gaadi waayey ayuu yidhi war ma jibriil gurayba markaasuu ha markaasuu yidhi dhaylaliilaaf uu dhintay ma lalahaa bala lalahaaye lalahaa waa ordaya ya uu yidhi haddana waa noolayay ma lalahaa uu yidhi lalahaaye lalahaa lalahaaye lalahaa deha ilaa uu eryayaay isnaga hoos leeyahy inuu kuu yara joogsado uu yidhi warti dhaylaliilaaf uu dhintay ma lalahaa uu yidhi lalahaaye lalahaa haddana waa la arkay ma lalaha lalahaaye lala dee ciiddaa wax ka badan ciiddaa wax ka badan nin uu yuusuf la odhan jiray oo weliba mareexaan ahaa oo yuuf la ooli jiray raggii uu helay buu ka mid ahaa habeen iyagoo dab shidanaya 4 dadqaloo meel dab ku shidanaya bay ku soo dhexdhacan iyagoo 2 nina dee way qabteenoo xaabaday ku qalan lahayn bay noo soo gura dee sidii xaabadii uga soo gurin bay ka carareen aw yuusuf habeenkaa sidii loo eriyeyey waanu murxay waanu dhega beela dabeedna markii dambe gurtay ma yuusuf baa ha yu dhaba nin waloo dheeraya wuu garanay waxaa la sheegi jiray qalatooyin badan doonan maqan xidxidiyo noocaasa dhegdheer way dadka lagu cabsiin jiray dhegdheer way ka horreysay kuwan waa shalay dadka qaar waxay yidhaahdeen waa iska beenbeenaya wax caruurta lagu cabsiiyo waa dhab kuwan waa dhab way reerahay ka dhasheen baa la garanaya raasaskoodii baa nool markaa garhaye wuxuu kula baxay ooduu iska rogo jiray adhiga dabadna ribuu dhegta jiidi jiray rida waata qayli neefka riyay waa qayliya dee marka dhegta la jiidi arka rida karida waraabaha marka loo sobcanba lugunta kala jimi jiray dhagaaga fadhi wuxuu kula baxay halkaa qadaadkaa maarata halkaa ayuu dadka kaga iman jiray
halkaas uma kala jirin jir halowle waxaa nin booda dheer madax garof meel walba nabar baa kaga yelo kaa indhaha xun ee ka soo baxa tv noocaasu ahaa filim umbaan laga samaynay inaga dad qalatadeenu khatar bay ahayd waka halowle ninka booda dheer buu ahaa heesaaye sidau socda ayba kusoo gelaya isagoo iska heesaya kuwaasu kuwaasay ahaayeen baaciye isagu nugaashaa dhexuu ka kacay maxamuud daalin baa allaha uu naxariistay iiga sheekeeyay isheleen maxamuud daalin da koogi sagaashan kii wadatay wuxuu aniga iyo ducaale cawadooyo oo wada socona yaanu meel markii hore labada qalato looga hayaamay yaanu isnidi roob badan baa markaa bal meesha usaan taga wuxuu ihi saanu u soconaynay yaanu odhanay geedkii higlada la yaado midhaha adduunka ugu macaan baa ka baxa heeli baa laya heeli dadku ma yaqaan yacni xaggaa ay ka baxdo waa laga yaqaanaa laakiin galbeedkan iyo lagama yaqaanba heeliga ilaahay midho uu abuuray oo ka macaani ma jiro hal farood buu yeeshaayo markuu midhku weynaado saas u gologolo hal farood baa la yidhahdaa waxaad mooddaa in haa hal farood baa la yidhahdaa waana lagu haraadaa sida timirta marka wuxuu ihi higlo wada higlo koob yaroo higlaa oo wada casaatay waana isu nimiro u doonta iyo markaa isu gusay midhiq waxbaa midhiq haa waxbaa midhiq yidhi waanu iskaga tagnay oo labadii naagood wuxuu ihi halkaa cawrada waxay falkiyeen oo demay wax dhirta laga falkiyey caleentaa dhirta baa ugu xiran yaa halkanaasaana culayskoodii waxbay ku xidxidheen buu yihi dhabarkaa ku xidhen markaa dhar ma jirin adduunyada iyagu waa dadqalata ma dhar bay dooniya saawaa urayaan waa dadqalata way de wuxuu naagiiba na yaryaday markay na gaadi waayeen bay dhahen baaciyow baaci baaciyow baaci middhaoo nin meesha ugu jira wuxuu yidhi nin aanu sniri waad ma tijeel cawarkii la sheegi jiraa waan madaxiisii sugan kari weyne nin baabana saaray anana waanu isku dubardinaa marka hore inuu la saaran yahay waa ducaale cawadiyen waa ina kala di waa kala bayn rasuul ii waabi ii waabi ad maxamuud aadu ii waabi hoota dhegelay baan isdana wey oo markaa sidaa ugu waabiyey sidaa yidhaha ducaale halkaa ka soo rido halkaasu kaga tallaabi waa bahal yaho hoota dhegelay waxay leedahay laba xagga ka soo bixi mayso xaggana garaan bay ku leedahay dhinacna ka soo bixi mayso labada dhinac bahashii horta cawd baacyo taasaa lagu dilay dabeetan naagihii way u yimaadeen bahasha kaadida la yidhahdaa waa maalintaan ogaanay bay dhiig joojin tahay ma maqasha kukaasha nin waqa kelmaddaa ma maqasha kukaasha nin waqa waxay ku soo baxday dee halkan baa cawrada agteeda ayaa naag hoota kaga dhacday markaa dhiig joojin kaadida ahayd mirsana waa hal lagu kaajo dee waa geel jira xoola cunaa nin weli markuu dee la soo baxay shir ku kaadi dee wuu iska hamadoodi ila wuxuu arkay gabadha hawshahed waxayd muddo arkay marsa kukaacha nin waqa kukaacha nin waqan saasay ku soo baxday dee midna naagii way ku kaajeen dadqalkii way ku kaajeen dee midna dhiiggii wuu joogsaday laakiin bahashii baa ka bixi weydi hootadii dhinacna uga bixi weydi sidiibuu ku dhintay markaa way ku kaa sidiibuu ku dhinto dee markii dambena isagay naga cuneen buu yidho naga jeestay kow cadoowi isaguna tog dheer buu ka kaa cadoowi wuu tegay oo bari buu qabtay reer buu tegay xoolahan ii raacaya dabeetana reer labadiisa buu tegay midi waa madhaliis waa naag cadoo madhaliis midina waa dhasha naagtii madhaliiskayd baa ilaahay igu diray buu yidhi isagana lama aqoon qoryaalaha burco u dhow isagoo jooga maxamuud daalin hala lamana aqoon inuu dadqal yahay maxamuud baa dabana sheegay maalintii nabarkaasi kugu dhacay ma garanaysaa cadoowa lama aqoon inuu dad soo cunay maxamuudna waa caruurtii deegaanka markaa dadka uu ku cunaya buu ahaa maxamuud daalin dee wuu yaqaanaa dalaayo dhan buu yaqaanay waxay wax cuni jiray o dhan markaasu wuxuu yidhi maalintii baa ilaahay igu saliday madhaleyska ahayd waa ninku waa dadqaleey ninku indha gudgudanaayey ninku ilkacsacsahayey ilahay naagtii wuxuu yidhi kaadida kalax ku shubtay tacaruurta shan waxta naa iska daamsiinta naa iska daamsi ayaantii damaan fiid awrtay inta la yidhah awrta soo caraari yaan awr ay leedahay koob ku dhuuxiyey iyo koob isa saara waan fadhiisiyey sibraar iyo digsi iyo midina meel baan sii dhigtay iyo wax walba markaan fiidkii awrtii soo yimisa awrkeedii baa maqan waara awrki mee dee waan iga halkan soo gari bal kaala iyo tus halkaas waki halkan joogay saan laha deekobta deekobta markuu halkii la joogo ku dhuftay haanka ama haan nagu kaa diray haan ku gooyo habeenkii oo dhan baan shiilayo shubayay buu subagmada wuu yidhi mahal subagmada wey yaa gawdhe dee habeenkii sida u shiilayo u shubayay ayuu allahu akbartii ka jiyay sibraarkiisii buuxsamay
وحول وشراني صور يوم نوع وبلا لكن سوى جدا يسير وحنو الساقي محل قسمي مكة دي محل قسمي حقي وكيميو والد ديليو مال نقاشا سوى انتو جيت فوري بوشي بلوح نقاشا صلاة ديك تبنى قبر إنان سيداتا ونكي دي كسود دي باق جيت كي تيمي مرقاشيست إنك الناس كوجو نحضروا تاك بدانا مرقاشي فرتاي استري سان سوفريسو يوجد ذيك مسوي دقيني سوي بودو هر هرتي دي فريش نهاي قادنا كهاي قا تبغى دواء كلي قلت ما هاي قادنا بده وانا قرنا استاين عنا ييه ده هينو فهاد ده بقلي جاي نكيد على قبل ده قبل ينادر كينه واحد قرنا ينعدو وكهري كجاري بكسل والله فرس في قطع سيدي أسوه دي بيسوق قالي مركو أركينا هيام بقينا كي كدف سوال عرض مركو أركينا ممكن دني كي ساري بقينا كي انتو لقطة قرتي كيد على يصير مدحك يجو كتوري ده هنا هودو كقط سيدي هوري بيكون دفتة سو دقي استي سو دقي أيوه هدي عك لقالي واه واحد من داخل بكتلك وانا يدي قال لما بقالو وبلاي بحالها بدي لما قالو بحالها بلايا وضعتها بلايا وضعتها خورتا تتغلد الساسي وش قبل كاسي كك عال واتهاي وحاي كك عن قبل كسناك قبل كسناك بكك عال من ذنو قاش كو قارو كون قاش كك عال دقدر يوحن ومن سو دوان دقدر إنه دقدر واحد دشين فهي فارح بعيدة أو بها كمدة فارخة والله بها والله هيا هيا إلا فارحة بأي يدي دلي إنت يسترعو ذاكي قلو إلا فارح بعيدة بأي يدي دلي وي مرقصة فهي أنا أو أي دشينا دقدر مركا وحي كسو تشيد دي سيدا عن تاريخ ذاكو مقلي قبل كسول قبل كسول بي كسو تشيد ها ها والله قرن إياه واتاي شاكدي ذا القلطة ذا انت سينو انت سينو كبا حينا ايه نكاقب حينا هويان كي كلا ايه داود يال وحنو كغبحينا انتا شاكدي داد قالت تدا بالمركن نو